alaam um maxaa kasoo kordhay xaalada diyaarada helicobterta ahayd ee madaxweynaha wadankaasi iran iyo wasiirkiisa arimaha dibadda ilaa ay hadda lalayahay hadaba lix su-aal ayaa arimahaasi la ska weydiinayaa oo u baahan in xaaladaasiad wax kala socoto marka kwaad diyaaradan halkee ayaa looga shakisan yahay inay ku degtay amaaku burburtay dawa markaasbadigoobkaugu xoogan kasocdaa inta udhexaysa meesa lagu magacaabo zngum oo ah meel markaasiduua iyo inta udhesa kaynta lagu magacaabo dimar oo bariga arbajan ah diyaarada marka waxaa la sheegayaa in waqtigii ugu dambeysay gb skeeda ay ka muuqataha sidadarteedabaadigoobka ugu daran halka u ka socdo waa inta udhes gum iymmimlag magacabo oo brigarajhadad badan ayha kale wasiirka arimaha gudaha wadankaasi iran ninkalagu magacaab أحمد وحيد أي ورباهن توحو أشيغي إن ديارة دا مركي أي كعدي أي لكولان تي عملا دي أو حماتي سياس در أي سكود دي دي إن ديارة دا دي إي دكتو لكن إلا أي حدنا أي سن ورباهن رسمي أو ورباهن تي كسين كرين إن مدحوينها إيو وزير كاريماها ديباد دا إيو وفدقي كلا لسعودي إن أي مركاسي نوليهين أما إي جيريو دين با قوب أو سعودو يعني إن قطب كلاباد لسويدين أي وحي تهي مدحوينها ودن ك ديارة دا hlicobtr ay saarnaayeen halee ay usii jeeda diyaaradan waxay kusii jeeday caasimada wadankaasi iran ee tehran iyado markaas ka kadadanka goblka bari ee rbajn marka diyarada markii ay hawada a gasay casimada tehran socotay cimiadi ayaku xumaatay daruuro badan a mrkagaa marka diyarada waxa ku adkaatay inay degto ayaa laleeya

وسيدا مركز ورباهن تيران إيران إيو كوا إزربجان عالم كبا أي قريان مركز ديارد دا و ديارد نوعيا و قدو كسيد حاد ديارد دان كاه مدحوينها وصارنا و نوعية نوعيا ديارد و 1171 ديارد عانيا كاه دولي كارتا لحب قولو كيلومتر مركز waxaa la isweydiinayaa diyaaradan oo keligeed iyaa meesha joogtay maya ilaasadex diyaaradood ayaamraaas diyaaradoodna mid kamid ah ayuu madaxweynaha fulay waana mida cilada qabsatay kuwii kalena iyagobadabaay mark degay laakin mida madaxweynaha cilad ayaa ugsi darsoontlsidas l a umata laakin waxaa loo badinayaa سيدا للشيخ يو مدحوينها إنه بتقب أما وزير كيس عرمه جوده وبتقبه ما دام يعني حق هيه مدحوينها مركز للسعودية ديار ده وإنه نولي هاي وإنكلا أنا لجور قبل لكن of kamid ah uu sheegay in xoogaayihii ama dadkii markaasi madaxweynaha la socday xiriir lala sameeyey in kastoo arintaasi ilaa iyo hadda aan la xaqiijin karin warbaahinta iran marka arinkan sidee ayay markaasi ugu falcelinaysaa sidee ayay arinkan ugu jawaabtay wasiirka arimaha gudaha iran wuxuu leeyahay diyaaradda helicopterka ah waxaa ku timid cilad halka baraha bulshada ama dadka udhashay iiraan ama warbaahinta iiraan qaarkood ay leeyihiin haddii diyaarada ay sidaasia ku burburtay waxaa dhici karta in markaasi israael ay ka dambeyso shirqoolkaasi oo arrimahaasi ayaa baraha bulshada gaar ahaan meesha lagu magacaabo twitter-ka ama hadda loo yaqaan ex ee markaasi laysla dhexmarayamra gurmad nuuce ah ayaa loo diray ilaa iyo hadda labaatan koox ayaa halkaasi gaaray oo kala duwan oo inta u dhexaysay intaan idiin sheegayay keynta lagu magacaabo dismar iyo inta u dhexaysa bureleyda lagu magacaabo sangum ayaa loo diray labaatan kooxood oo afarta jiha kasoo galaya keentaasi iyagoo markaasi baadigoobka bilaabay sidaasi oo kale goobta waxaa gaaray lix ka mid ah eeyaha markaasi wax uriya a oo iyagana qeyb ka qaadanaya baadigoobka madaxweynaha wadankaasi iran iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda oo markaasi usii jeeday dhanka teheraan insha allah marka xaaladaasi wixii ka soo kordhana halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa